sida ay ku waramayaan warbaahinta waddanka Kenya, dawladda waddanka Kenya ayaa u yeeratay safiirkii dawladdaasi u fadhiyay waddanka Soomaaliya, General Lucas Tumbo. Waxaana dawladda waddanka Kenya, gaar ahaan wasaaradda arrimaha dibadda ee waddankaasi Kenya, ay ugu yeertay si degdeg ah in uu gudaha waddanka Kenya ku soo laabto General Lucas Tumbo, oo ah safiirka dawladda waddanka Kenya u fadhiyay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waxaana dawladda Kenya ay amar ku bixisay inuu iskaga baxo waddanka Kenya. Safiirka Soomaaliya u fadhiya waddankaasi Kenya, Maxamuud Axmed Nuur Tarsan, dawladda waddanka Kenya in ay dib ugu yeerato safiirkeedii u fadhiyay waddanka Soomaaliya ayaa waxa ay ka dambeysay sida ay sheegayaan warbaahinta waddanka Kenya. Hadal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Kenya oo lagu sheegay in dawladda Soomaaliya ay ku xadgudubtay heshiisyada caalamiga ah iyo weliba danaha ka dhexeeya labada dawladood, kadib markii dhowaan dawladda federaalka ee Soomaaliya iyo shirkadda daneeya shidaalka Soomaaliya shir uga qabsoomay magaalada London, kaasi oo lagu suuq geynayay shidaalka Soomaaliya. Waxaana ay warbaahintu sheegeen in wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Kenya ay ku eedeysay dawladda Soomaaliya in si indhala'aan ah oo taxadar la'aan ah ay iskaga indhatirtay xeerarka caalamiga ah ee loo aqoonsan yahay in uu muran ka taagan yahay biyaha iyo weliba ceelalka shidaalka ee dawladda Soomaaliya ay u beecgeysay oo ay ku iibinaysay magaalada London. Waa sida ay warbaahinta waddanka Kenya hadalka u dhigayaan. Dawladaha Soomaaliya iyo Kenya murankii muddada dheer ka dhexeeyay ee dhinaca badda Soomaaliya oo markii hore Kenya ay ku soo xadgudubtay ayaa dawladda waddanka Kenya hadda waxa ay sheegaysaa in dawladda Soomaaliya ay ku xadgudubtay dhulkii la isku haystay. Isla markaa warbaahinta waddanka Kenya ayaa sheegay in dawladda Soomaaliya ay ku soo xadgudubtay dhulkii markii hore la isku haystay ee maxkamadda caalamiga ah loo gudbiyay. Qaar ka mid ah warbaahinta waddanka Kenya ayaa warbixinada ay qoreen sidoo kale waxa ay ku sheegeen in muddo dheer wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Kenya ay isku dayday in xiriirro kala duwan arrintan ay kala yeelato dhinaca waddanka Soomaaliya, balse arrintaasi aysan waxba ka suurtagelin. Dawladda waddanka Kenya ayaa Soomaaliya waxaa ka jooga ciidamo aad u fara badan oo ka mid ah howlgalka midowga Afrika ee AMISOM. Sidoo kale waxaa ku sugan gudaha waddanka Soomaaliya ciidamo kale oo Kenya ka socda, kuwaasi oo aan si cad uga mid ahayn howlgalka midowga Afrika, balse taageera ciidamada Kenya ee jooga xuduudka Soomaaliya iyo Kenya ay wadaagaan. Dhinaca dawladda Soomaaliya weli wax war ah kama soo bixin. Sidoo kale waxaa la ogeyn tallaabada dawladda Soomaaliya ay ka qaadi doonto ciidamada waddanka Kenya ee ka midka ah howlgalka midowga Afrika ee AMISOM ee ku sugan Soomaaliya, iyo sidoo kale qaadka faraha badan ee maalin walba dawladda waddanka Kenya ay u soo suuq geyso gudaha waddanka Soomaaliya, balse waxaa la sugayaa in saacadaha soo aadan wasaaradda arrimaha dibadda ee dawladda federaalka ee Soomaaliya arrintan ay war ka soo saari doonto. Waxaadna kula socod doontaan wararkeena dambe ee Horyaal TV.